moogta in Soomaaliya ku taalo beerta ugu weyn ee timirta geeska Afrika daaw muuqaalkan si aad u waato meesh saxda ay ku taalo hani iloobi inaad like noo saarto nana soo follow gareeso jiilal badan iyo dadka degan meesha waxay joogteen wax soo saarka beeraha oo muhiim u ah Soomaali badan iyo dalalka dariska waxay ku taalaa gobolka Bari waa geesaley oo ah magaalada aasaasay 600 sano ka hor farshaxanka beerista timirta halkan ayaa soo martay heerar kala duwan iyadoo qoysaska isku dhiirigeliyaan inay abuuraan iniin timir ah oo ay daryeelaan mid kasta aniga waa wahay dadkiisi asaga beeray sagaal ciyaal la sagaal dhirro wuxuu soo madaxdhiga masrafad timir haduu soo dhaxdhiga nin iyo xabad baa loo qaatay ilaa iyo hadda beertan waxa ay leedahay 4,000 oo geed timir ah taa oo ka dhigaysa beerta ugu weyn ee timirta geeska Afrika. Sheekada goobtani waa mid dhiirigelin iyo kor u qaadis u ah doorka ay shakhsiyaadka ka ciyaaraan horumarinta bulshadooda. Hadda oo aad ogtahay, ma iibsan lahayd timir Soomaaliya ka baxday?